وفد بلادنا يهو قامن ينسدح ذا مرشاحة يا أحمد عبد الكريم دعالي أو شرحان قلياشة وكل ذا كان شرحان قبل كسناق سعيد جبريل حسن يا محمد عوالي ويقنا أو شرحان قلياشة ديغان كي دقمد عيري كابو وما المهم بسفر كو قلاب حيني ديغانا ذا كونفورتا يا قلبيت كي دقمد عيري كابو يا سيديرهن لوغو سودو ويي مقالا ذا قد عانود وحان هالكاسي كو قابلي تاقرياش مرشحين تاسي وصفف دادير وقلي سودو انتو دا وحان سودو انتا سيكا دبنا وقررين هالكاسي كهادلي وقاشة وايل كي يوحقرت كمقالة دا قد عانود يوولي بحبنا كمي دا وفتقا مرشحين تا ان آد با نسو دوينينا وفت دا بالارن نوتهمي حسبقا كلمية اي هقامين ايان صدح دا مرشح بارلمانكا يو قولا ديغانكا waxaan ay ku soo dhawaada gadcaanood degmada gadcaanood ku soo dhawaada oo magaalo international ah oo population-keedii si wanaagsan oo midaysan ay idin soo dhaweynayaan marashaxyada saddexda nina ee magacyadooda la yaqaan iyo waftida la socotay ballaaran ee cid walba leh waan ku soo dhaweynaynaa gaama furan iyo waji furan iyo la furan baan idin ku soo dhaweynaynaa waana la idin sugayay in badan ay wax isu keenay godcaanood ama dhulkaba nabadgelyada awalan barwaaqada xisbiyada raashimada la keenay waxa la waxaa soo dhaweynay raxmada ilaahay shubay waxaa soo dhaweynay inuu soo dhaweynta ilaah baa iska leh saddex xildhibaan saddexduba waa dadka dadkay ka dhasheen oo innaga inaga dhasheen waynu iskaranaynaa innaga inaga dhasheen waa inamadeennii saddexdaa xildhibaan baanu wadnaa mid waxaa la yidhaahdaa axmed cabdikariin ducaalo walhad midna waxaa la yidhaahdaa maxamuud cawaalo dayuuran midna siciid jibriil xasan weeye waxa aanu leenahay nagala qayb qaata xilkooda kaadhkooda ee soo saariddooda sidaasa ay noo ballana inaan noo ballan qaadaan oo kaadhka noogu ballan qaadaan saddexda ayaanu waddo axmed cabdikariin xaaji ducaale oo ka sharaxan golaha baarlamaanka astaantiisuna tahay mooye mooyaana dadku waa wada garanayaa waan walanayaa usna aan meesha ka maqnayn labada musharax ee golaha deegaanka degmada erigaabo ka sharaxan oo kale ah maxamuud cawaale dayuura astaantiisuna tahay 209 waa 209 waxaa usna ku xiga musharax siid jibriil xasan oo astaantiisuna ay tahay 211 ha la seegina anina musharaxiinta aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa haddii aanu rabin caanood nahay doorashada waqtiga ayna soo gaadho waa 19 May 19 May la bixiyo foodkii oo sidana noo soo dhaweyseen ee wanaagaana la raaciyo gacantana waraaqaana loo badiyo idinkoo astaantooda sida xildhibaanka baarlamaanka uu yahay mooyaha iyo labada kaleba midna yahay 209 midna yahay 211 inaynu codka ugu ridno soo islamaynaan qaadan waxaan doonaynaa inaan ku dadaashaan xus kale waxaanu eegaynaa 19 May inaan noogu rogi doontaan musharaxiinta laydiin sheegay murashax xildhibaan axmed cabdikariin ducaale oo ku hadlay afka murashaxiinta saddexda ayaa halkaas isaguna uga mahadceliyay bulshadii soo dhaweysay sidoo kalena codkooda halkaas ka weydiistay aad baan idinku mahadcelinaynaa ilaahay idinka jasaay siiyo soo dhaweyntiina haddii aan taa intaa ku dhaafo waxaan ahay anigu xildhibaan u sharaxa golaha baarlamaanka waxaanan idinka doonayaa codka taariikhdu markay tahay 19 May insha allahu waxaa kaloo ila sharaxan o igu lamaan labada maganaysaa musharaxa golaha deegaanka aniga calaamadaydu waa mooye mooyahana kolley waxan may laylaawi maayo isaga nambarada un iska ilaaliya nambarada ha ilaawina kolley mooyaha laylaawi maaye waxaanuna rabnaa inaynu ku kala tagno ballan cad oo aan waxba la ysamaahin waxaa u baahan tihiin wixii aanu ka qaban karno aanu idinkala ballanno Yunis Sheikh Ahmed, Star TV, Ergabo. Hawlaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana
ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyey dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidha akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group